مروين يا مدن يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحد كسر واتان وروحي دلكا نغسو غاري واد كلا سكونيسان تلفزيون كعالميغا اي جمهوريه جيبوتي وركيغا عاونا وحا كميدا يدو غدومينيو مدحوينها جمهوريه جيبوتي اهنا غدوميها غولها حكومه وحا قبسومي فدغي شناد اي غولها وزيرده رئيس الوزراء دلكا ايا مانتا كو قابلي حفيسكيسا او وفديغا او هوغامينيو رئيس الوزراء دلكا الصومالية هدا وضيالي تاسي وحي هايين قضا بدا وركي ودور كرون هدا وحاكو سلوا تاني ساقي اردن مدحوينها الجمهورية دا جبوتي اهنا قدوميها غلا حكومة دا مدن اسماعيل عمر قيلي ايها قدوميي اساكا فردقي شناد اي غلاها وزيرة دا وحانا لغو سوقا داي لغونا انسيحيي قضا با اردور هدا با فالدا وحا فالدا فردقاسي وحي نوسو ايغي وري اسماعيل عمر عيغي كلن كقوله وزير ده هو ما أنت مدحونا جمهورية وحجبوتي وقدوميني كلن كيسي شناد السنة كاي يشي أفر قطب يانا أجنده وجرين وحنا جهوري قطب مركزي قرار وزير ده جرينتا يوحدين على دجان كقبل سنة يصاب بدكتي أيده هالكاسي لقاها هذي قرشة عصب مركزية لجو حجنا يبل عن تعاسيم الدا هتشبوتي أيضو إن بدن أو عاسيم الدا هتشبوتي هدت كبدن كوجا أما بلشدة أنت كده قني أي يجو مركزية هكجران غريو لاحة تاسيو أو مركزية لجو هرتجيو إسلام مركزية أنا تب وحبيني يدبو ليس لجو سمين يو حافظي هري عاسيم الدا هتشبوتي qaybo kala duwan oo markaasi dhinaca bilicdana xafada laga sameynayo qaybta kale oo iyadu wax markaasi lagu xoojinayo tayada caafimaad iyo nolosha bulshada iyadu sidoo kale hawlaha dhismayaashaasi cusmid ay iyo ballaarinta magaalada تاسيو هو برنامجيو يجو هو مركزية لحيرة دينا أما هذا قلب كنسمها ليو رونتا العجو يجو هو مركزية كوبراتيفية شركاسية هجرها وزيرة وها الكاسية لغو صبر نجسدو كله تلابوين لوگو فضوین یو بلشده حوله دن عادیسمه هدیه این لغت کو اگر کای کو ودر هم با ایدو هلکاسی میزانی دو کل دو مرکاسی حکومت دو ای وجود تلاجشی تاسیو و قرشانی زیرو بیدم فیل کلوگو مجبوریه میت مرکاسی لغو دن یو لغو عصر جلی نیا عصیم داد. sidoo kale waxa halkaas lagu soo bandhigay qodob xeer oo arin madaxtooyada ay soo bandhigtay oo lagu aasaasay xafiiska isagu ah dhinaca horumarinta ee tamarta kaasiyo oo isagu ah mid ka shaqeyn doona hawlaha horumarinta ee tamarta geothermiga ee dalka jamhuuriyadda Djibouti iyo dhammaan qodobada kala duwan ama waxyaha kala duwan ee dhinaca tamaraha waxana uu يهي حفيز كان يهمد يساقو عصب إسلام مركاسي نقرار كان يهو قيح يوه وحلال هي وحي مركاسي همارين تيستاه يو سدا مركاسي يهو وشاقين يو قرار كاسد حد وحشركة قلها وزير ذا لغو أنسعي هيا لغو مقعابي أقاسي ما حفيز كاسي عصب حدل كان يهجبوتي وقابل سنان يهرو مرتا تمرتا جو ترمي قام وكلاي لها دولك مدن عبدو محمد حمد ايانا الله مقعبي جاقداسي سيدو كليح شركاسي كلها وزيرة قدب كافراد والقصوة مردقية جاقاها الدول ووزارة قريين تامركاسي لو قلالي كاسي هو يدو مدى مركاسي لغو أساسي حرون بلارن وحدين عام حديقة حويان كاح لغو تلقالي يو دريال كا نولها وقدمي شركة قلها وزير ده وزير كاريمة هدي بدأ يسكاش عالمي كاه مثلا محمود شاع علي يوسف يا وربحين قلها وزير ده وحاه وهكسي حولها رينا عسياسة وده هذا ده حريمة عسياسة ده هذا الكنية هتشبوتي إيوه مذوقة يرب
de Monsieur Abdou Mohamed Hamed, ingénieur de formation. كامل محمد أي مانتا كقابل حفيز كيسا رئيس الوزراء دلك الصومالي مدن عبد الولي الشيخ أحمد أو سقوه جامين يا وفد بلارن انتي هذا أبو سعود يكون كاسير ده حمري رئيس الوزراء دلك أي رئيس الوزراء الصومالي وحا أي إسلا سو قادين حدير كا إيو إسكاشي ونكسن كده حيا لابد الدل يهبكي لوسي حوجيني لها waxa u joogay kulankani wasiirka gaashaandhigga ee Djibouti mudane Hassan Daraar Hufane iyo danjiraha Djibouti oo fadhiya Soomaaliya mudane Dayib Dubbe Darroble sidoo kale arima ilaaliyaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Djibouti كدب وفد قالوا هو جامين يرز الوزارة هذلك الصومالي مدن عبد الولي الشيخ أحمد أي يجو صوب غضي مرسوين كجيبوتي هرتبا وح وفد جني وح وكل لقى تي مسؤولين تا مرصدة جيبوتي أو هريو قدونيها مملكة مرسوين كي يجو بها كعجن عشرات كمدن أبو بكر عمر حدي وعنا وجوجي كل كاسيد إن عجيبوتي وزير كجاشان دجا مدن حسن درار هو فني ayaa u joogay iyo mas'uuliyiin kale sidoo kale wafdigani uu hoggaaminayay wasiirka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya waxaan halkaas loogu soo madhigay wafdigani uu hoggaaminay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sawirro iyagu muujinaya adeegyada kala duwan ee marsadaasi doorale kadib wafdigani waxa ay booqdeen goobaha hawshu ay ka socoto ee marsada emersuuniga su'aalkaasi ay isdul taageen oo ay arkeen awooda uu xaqabad ee marsuuyinka ee Djibouti gaar ahaan marsada Doraale iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee dalka halkaasi macnooyin iyo sharax laga siinayay habka ay wax u qabtaan iyo adeega u fidiyaan dalalka degmada arugta ganacsiga ee Djibouti waxaa laga soo gabagabeeyay shalay fadhigii wargelinta ahaa ee uu qaban qaabiyay banka heerka degmo ee urur dhaqameedka Komeza intii uu socday fadhigani banka heerka degmo ee Komeza ayaa isagu ku soo bandhigay habka uu u maalgeliyo mashruucyada horumarineed ee waaxyaha dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay fadhigani waxa si wada jir ah u gudoomiyay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawali gudoomiyaha banka heerka degmo ee Komeza Yilma Tadisi mas'uuliyiinta bankaasi waxa ay halkaasii ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee xagga dhaqaalaha ee u fidiyo oo banku dalalka xubnaha ka ah bankaasi kadibna markii halkaasii sawirro lagu soo bandhigay adeega bankaasi waxa halkaasii ka hadlay oo khudbad ka soo jeediyay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti mudane Ilyas Muuse Dawali oo isagu ugu yeeray hantiilayaasha dhaqaale ee dalka in ay ka faa'iideystaan fursadaha uu hayo oo banka heerka degmo ee Komeza ee ku aadan maalgelinta mashruucyada kala duwan fursadahaasi oo sida aad maqlayseen ayaa wuri uu noo soo bandhigay wafdiga ka socda banka Komeza oo haddana la joogo gudoomiyaha bankaasi fadhigani waa mid ka turjumaya ayaa wuri gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti mudane Yusuf Muuse Dawali waa mid ka turjumaya ayaa wuri xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo banka dhexe ee Komeza waana fursad ayaa u tahay wuri ganacsatada iyo hantiilayaasha reer Djibouti in ay ka helaan bankaasi macluumaadka ay dhamaan ay u baahan yihiin dabadeed waxa ka hadlay munaasabadaasi gabagabada fadhigaasi wasiirka qaabilsan ganacsiga warshadeynta farshaxanka iyo dalxiiska mudane Hassan Ahmed Abulale adaba wasiirku waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay fadhigani dhinaca xoojinta hawlaha lagu horumarinayo waaxyaha dhaqaale ee dalka bankani ayaa wuri wasiirku Komeza waa mid gacan siiya mar walba hindisaha dhaqaale ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi sida la og yahay xukuumadda Djibouti waxay ku kacday oo ay ku talaabsatay 10-kii sano u dambeeyay hawlo badan oo ay ku horumarinayso waaxyaha gaarka loo leeyahay iyo fursadaha lagu abuuri karo shirkado iyo sidii loo sameyn lahaa hab dhaqaale oo isagu
ula jaanqaadaya degmada iyo dunida inteeda kale. Tallaabooyinkaasi ayaa iyagu ka jawaabaya, ayaa wuri wasiirka qaabilsan ganacsiga iyo warshadaynta, baahida loo qabo Jabuuti ee ay u qabaan dalalka degmadu gaar ahaan sida la og yahay Jabuuti waxay ku taalaa, ayaa wuri, goob istaraatiiji ah oo iyadoo korkahaana hirgelisay haysatana kaabayaal dhaqaale oo aad u waaweyn sida marsuuyinka kala duwan ee dalka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Kadibna waxaan wareysanay gudoomiyaha baanka heerka degmo ee urur dhaqaaleedka ee Komeza, Yilma Atadisi. Waxa uu hadaba gudoomiyuhu uu sheegay oo uu tilmaamay in fadhigani uu yahay kii ugu horreeyey ee nuucan oo kale ah oo aan u soo bandhigno hantiilayaasha dhaqaale ee Jabuuti. Waxa qabadka baanka aan madaxa aan ka ahay ayaa wuri si ay u ogaadaan adeega baanka ay ku aadan xagga horumarka iyo isweydaarsiga ganacsiga iyo warshadaha ee dalalka xubnaha ka ah ururkaasi dhaqaaleed ee degmada ee Komeza. Baankani waxa uu xoojinayaa, ayaa wuri, fursadaha ee dalalkaasi xubnaha ka ah ee isdhexgalka dhaqaale, taasi oon mar walba aanan la kulanno dalalkaasi xubnaha ka ah si aan u ogaano waxyaabaha ka hirgalay. Waxaa ka qabsoomaysa rugta baanka dhexe ee Jabuuti ee kulan wargelin ah oo isagu u dhex maray wakiilka sanduuqa lacagta ee dunida ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FME, Samba Tian, iyo gudoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti mudane Axmed Cusmaan, iyo xubnaha diblomaasiyiinta ee ku sugan ee Jabuuti, sidoo kale wakiilada ururada caalamiga ah ee horumarka. Intii uu socday kulankani, wakiilka FME ee Jabuuti iyo gudoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti waxay halkaasi ku soo bandhigeen xaaladda dhaqaale ee degmada ee sanadkii 2003 iyo qorshaha iyo waxyaabaha qorshaha ku jira ee dhaqaaleed ee degmada ee sanadka 2014. Iyadoo qayb ka ah hirgelinta hindisaha madaxtooye ee ku aadan xoojinta caafimaadka dadweynaha reer Jabuuti, sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa soo diyaariyay isla markaasina hirgeliyay hab la isku sajilayo ayna ku bixinayaan waxyaabihii looga baahnaa shaqaalaha xorta ah. Qorshahani cusub awgii, shaqaalaha madaxa bannaan waxa uu asmaxayaa in ay helaan iyaga iyo xubnaha qoyskoogaba adeeg caafimaad, sida shaqaalaha kale iyagu qoran sanduuqaasi qaran ee daryeelka bulshada kadib markay bixiyaan dadkaasi kharashkii loo baahnaa. Waxaa hadaba ka faa'iideysanaya dadka ka shaqeeya shaqooyinkan soo socda, sida farshaxanka, dadka qareennada ama avokaayada loo yaqaano noteerada, iyo shaqaalahooga sidoo kale dhakhaatiirta iyagu madaxa bannaan. Qiimaha hadaba uu leeyahay qorshahani cusub ee caafimaad waxaa tilmaantay agaasimaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada Marwo Hana Faarax Casuwi, waxayna sheegtay in qorshahani cusub uu yahay waa mid u adeegaya, ayaabay tiri, oo faa'iidadiisana ay arki doonaan waayo waxtarkiisaba shaqaalaha iyagu aanan u shaqeyn xukuumadda iyagu madaxa bannaan ee gaarka, waxayna qayb ka tahay buuyay tiri qorshahani siyaasadda dalka ku aadan sidii dadweynaha reer Jabuuti dhammaantood baa u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban, adeegani caafimaad oo isagu dhammaystiran oo dhinacyo badan koobsanaya. Waxaa ka mid ah, bay tiri, adeega waaxda degdega ama irjonga loo yaqaano oo iyadu shaqeyni doonta 24 saacadood. Waxaa lagu qabtay saaka hoteelka Sheraton fadhi heer degmo oo ku saabsanaa daryeelka caafimaad ee xoolaha. Hadaba fadhigani waxaa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay midowga Afrika, midowga Yurub, iyo urur goboleedka IGAD. Howlaha fadhigani ayaa isagu qayb ka ah barnaamijka heerka degmo ee 10-aad ee sanduuqa Yurub ee horumarka geeska Afrika. Mashruucan lagu daryeelayo caafimaadka xoolaha waa mid ay ka faa'iideysanayaan dadka iyagu ka ganacsada xoolaha, waxaana ku baxaya kharash dhan 6 milyan oo lacagta erooga ah oo bixinayo midowga Yurub. Waxa uuna ku saabsan yahay oo kale xoojinta iyo taranka xoolaha ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD.
waxaana ku aadan yahay sidoo kale ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolahaasi. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay ama fadhigaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xoolaha ee wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha oo isagu sheegay in xooluhu ay yihiin waxyaabaha qaniyada ay haystaan dadka reer miyiga. xukuumaddu waxa ay qaaday buu yidhi tallaabooyin lagu horumarinayo waaxdaasi muhiimka ah, waana mid ay iska kaashanayaan ayaa buu yidhi, kobcintiisa iyo horumarintiisaba dalalka xubnaha ka ah urur goboleedkaasi IGAD. waxaa la dhaqaajiyey qaybta loo yaqaano keeso hiberbar ee iyada loogu adeego dadka badahu ay liqaan dhakhtarkaasi Balbala. haddaba kadib markay hakad gashay waaxdaasi dhowr bilood, ayaa kooxda dhinaca dhakhaatiirta ee dhakhtarkaasi Balbala uu ka mid yahay Dr. Maydana Muxamed Saciid iyo kooxda dhinaca farsamo ee dhakhtarkaasi Balbala uu ka mid yahay Injineer Jilaali ee kuwa tirsan dhammaantoodba wasaaradda caafimaadka ayaa iyagoo ku kacay muddo dhowr toddobaad baa ku jiray howlo aada u waaweyn oo dib loogu hagaajinayo waaxdaasi muhiimka ah ee lagu daaweeyo dadka shilalka dhinaca badahu ay soo food saaraan. sidoo kale waaxdani iyadu waxa weeyaan waa qayb iyaduna u adeegaysa dadka iyagu xanuunada macaanku ku dhaco, gaar ahaan nabarrada iyadana looga adeego. haddaba agaasimka dhakhtarkaasi Balbala waxa ogeysiinaya dadweynaha reer Jabuuti in waaxdaasi dib loo hagaajiyey oo hadda si fiican ay u shaqaynayso. xogaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa qabanqaabisay dhowr dhowaan tartan lagu xulanayo dhalinta ku wanaagsan dhinaca orodada, waxaana ka qabsoomay tartankaasi gobolka Cali Sabiix. waxaana kasoo qayb qaatay tartankaasi boqolaal dhalinyaro oo iyagu isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka tirsan gobolkaasi Casajoog ee Cali Sabiix, waxaana u joogay wasiirka gobolkaasi, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Cali Yaquub Maxamuud, iyo xogayaha guud ee xogaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Goohar Xamadu, iyo xubno ka tirsan xiriirka Jabuuti ee orodada, sidoo kale wakiilo ka socday xafiiska gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix iyo golaha maamul ee gobolkaasi, sidoo kale bulshada rayidka. kadibna orodadaasi ay kasoo qayb qaateen boqolaalka dhalinyarada iyagu ka tirsan gobolkaasi Cali Sabiix, waxaa lagu soo xidhay oo lagu munaasabada loogu qaybiyey kuubab dhalinta iyagu ku guuleystay tartanadaasi kala duwan ee orodada. tartanadaasi ayaa iyagu la orday hadday wiilal tahay iyo hadday gabar tahay 3 ilaa 5 kilomitir. taasi waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Allaha u naxariista ee Dr. Ibrahim Qaasim Shixin, oo isagu dhashay 1942 kuna dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, kana soo qaatay shahaadada doktoraaga ee dhinaca dhaqaalaha jaamacadda Pointier ee dalka Faransiiska. haddaba Dr. Ibrahim Qaasim waxa uu ahaa isagu agaasimihii guud ee u horreeyay ee shirkadda dhismaha guryaha ee Jabuuti ee Société Immobilière, waxaana hayay sanadadii u dhaxaysay 1906 ilaa 1807, isla markaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti, waxauna noqday la taliyaha farsamo ee wasiirka dhinaca maaliyadda, ayaabuna soo maray waxauna kaalin weyn ka ciyaaray aasaaskii baanka horumarka ee Jabuuti, waxa uuna aabo u ahaa labo oo ubad ah. haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isagu u diray tacsi tiiraan yale qoyskii iyo qaraabadii ka baxay marxuumkaasi, isagoo u rajeynaya aanan dhammaantayadba u rajeynayno Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa. inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. haddaba wadayaal, intaasi waxay noogu dhan warwixii dalka naga soo gaaray. waad kala socoteen telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti, warka caawana sidaad maqlaysiin waxay kala qayb qaatay wariye Ismaaciil Cumar Xige. intaan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan idinka tegaynaa amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.